kulanti wanaagsan dowladda ingiriiska ayaa ku dhawaaqday sharci cusub ay ku bixinaysa fiisooyin dadku ay halkan ku imaan karaan. Sharcigan ayaa aad iyo aad loo sahlay, kana duwan kuwa hore oo horey u jiray oo aad u kadeed badnaa, dad fara badanna ay markaas aysan suurtagal ahayn inay halkan yimaadaan. Sharcigan cusub ayaan jeclahayna idinla wadaago iyo sidaad halkan ku imaan lahaydeen. Qofka halkan imaanaya ayaa waxa lagu xiray laba shuruudood oo qura oo aad iyo aad u yar. Haddii aad tahay dadkaas shuruudaha buuxin kara, barnaamijkan adigu ku quseeya. Haddaba muxuu barnaamijkan u daaran yahay? Shuruudahanu maxay yihiin? Kambaniyada ayaa berigii hore dadka halkan keeni jiray sponsor waxa la yidhaahdo, ama iyagoo mas-uul ka ayay imaan jireen. Haatan waxaas uma baahnayd. Laba shay oo qura ayaad u baahanta. Labadaa shay marka aad buuxisid, shuruudahaas markaad buuxisid, halkan ayaad kasoo dhacaysaa, dabadeedna halkan ayaad ka shaqaysanaysaa shaqadaada. Kadibna waxaa kuu sahlanaanaysa in aad markaas sii joogtid haddii aad shaqadii kaa dhammaato, oo fiisa kale aad dalbatid, oo shaqo kale aad markaa raadsatid, maadaama khibrad aad haysatid kambaniyada waaweyn qamid ka midana usoo shaqaysay. Haddaba shuruudahaas ayaa inkaga dhici doona haddii ilaahay awoodgala uu yiraahdo. Shuruudahaas ayaa inkaga dhici doona haddii alla yiraahdo. Waxaan idinla wadaagi doonaa xaaladdu sida ay tahay, dhaba iyo dhabta, iyo sida ugu sahlan ood halkan ku imaan kartaa, iyo weliba inaad sii joogi kartaan halkan shanta sano markay kuu dhammaato, sida loo sii joogi karo, iyo weliba ugu dambeyn sida aad u noqon lahayd shaqsi asagu dalkan sharciga weyn ee ingiriiska haysta, baasaboorka ingiriiska loo yaqaano. Inta aana waxba u gudbinin, quick disclaimer waan rabaa inaan sameeyo. Anigu immigration advisor, I'm not the immigration advisor. Dadka laanta socdaalka iyo jinsiyadaha ka talasiya ma ihi, wax qualification oo haystaana ma jirto, taasoo inaan ka soxo meel idinka dhigo. Secondly, anigu solicitor ma ihi ama garyaqaan sharciyadan immigration-ka bartay ma ihi. Waxaan idiin sheegayaa waxa ku qoran dowladda ingiriisku sharcigan cusub ay soo saarayso, goorta uu sharci u dhaqangelayo, sida uu sharci u dhaqangelayo, eligibility criteria-du waxay tahay, iyo waxyaalaha laga rabo baan kula wadaagayaa. Haddii laakiin ultimately waxaad samayn kartaa sida ugu fiican waxay tahay. Markaad macluumaadkan iga qaadatid, don't take my word for it. Go to the immigration website and you'll find all the details there. Now, waxaan hubaa dad fara badan oo idinka idin ka mid a inay jeclaan lahaayeen inay halkan yimaadaan, ka shaqaystaan, dalkooda dib ugu noqdaan, dabadeedna dhaqaalahaas ay wax kale ku samaystaan, amase ay rabin inay halkan deganaadaan. Qaarna waxaa suurtagala inaad jeclaan lahayd inay halkan deganaataan, sharci ka qaarataan, kambaniyada waaweyn u shaqaystaan, horumar aad samaystaan. Dad fara badan oo Soomaaliya barnaamijkan daawanaya waxaa jira shahaadooyin waaweyn haysta, laakiin fursadaas aan heli karaynin. British Somali TV waxyaalahaas ayay idiin soo bandhigaysaa si dhallinyarada Soomaaliyeed ay horumar u sameeyaan dunida daafaheedana, ay u tagaan islamarhaantaana qeyrkood ola maaragtay tartamaan, islamarhaantaana ka horumaraana ku dar. Waxaa diidaya waayahay qofka markii hore halkan markuu waddankan ingiriiska imaan jiray, waxaa dhici jirtay in kambani sponsor uu kaa dhigo. Fiisahan cusub scale up baa la yidhahdaa, fiisa uu ka duwan yahay kii hore. Uma baahnid inay cid kusoo xambaarto, uma baahnid inay cid maxaa la yidhaahdaa mas-uul kaa noqoto. Shuruudaha buuxinaysaa, shuruudu waa maxay? Shuruudaha intaan kaga dhicin kambaniga shuruudaha laga rabaa, qofkana shuruudaha laga rabaa, kan kambaniga ayaan horumarinaya. Kambaniga waxaa laga rabaa inuu 10 qof iyo in ka badan uu markaas shaqaalaysiiyey oo ay shaqaale ka yihiin. Haddii kambani aad taqaanid sida kuwa Soomaalida kale, 10 qof oo Soomaali, 10 qof shaqaalaysiiyey, dhaqaalahooduna uu kor u kacayay, waa shardi koowaad, 10 qof inaad shaqaalaysiisid ay ka badan. Midda labaad, dhaqaalahooda uu kor u kacayay 20% uu kor u kacayay, isla mar ahaantaana 3 sano iyo ka badan shaqaynayay, kambanigaas wuxuu awoodaa inuu shaqo ku siiyo. So kambaniga 3 shuruudood baa laga rabaa. 3 shuruudood kambanigii buuxiya ayaa dadkan shaqaalaysiin kara soo socda. Oo yaa kamid a dadkan? Adiga ayaa kamid a. Kow, qofka waxaa laga rabaa oo ugu muhiimsan waxa ay tahay, intaana u gudbinin, goorma ayuu sharcigaanu dhaqangeliyaa? Sharcigaanu wuxuu dhaqangeliyaa bilahan haatan ugu soo socda ee inta aan summer holidayga la gelin, cadceedu aysan u kulan. So we talking about June, July, waa marka iskuulada la fasaxo ee aad waddankan u kulul yahay. Intaa ka hor ayuu dhaqangeliyaa. So dadka xogaalka markaan wareystay waxay leeyihiin March, April, June ugu dambeys uu dhaqangeliyaa ayay leeyihiin. Laakiin dowladdu ma oranin xilligaas u dhaqangeliyaa, laakiin waxay yidhahdeen taariikh gaar ma qaban, laakiin waxay yidhahdeen spring, xilligaa cadceddu samarka aan loo bixinin ka hor ayuu dhacayaa. So March iyo waxyaalaha lamidka weye bishaan ugu soo socota, bilahan ugu soo socda, haddii laa yidhahdo kow ayuu dhaqangeliyaa. Waa maxay eligibility criteria?
sida qofku uu shuruudaha inuu buuxiyo looga baahan yahay waa maxay? Waana taa idinku aad danaynaysaan, aana jeclaha inaan idinkaga dhaco haddii ilaahay yiraahdo. Laba shuruudood oo qura ayaad buuxinaysaa, dabeedna la namaanu jaar ku noqonayno. Arrintaa ka waran odayga adaa marti u noqotaan. Soomaalidu waxay leedahay marti soorku ku wanaagsan tahay, ilaahay inuusan igu kin ceebin doonin baan rajaynayaa. Waaye haddaba arrinta u horreysa oo lagaga baahan yahay waxaa waaye luuqadda Ingiriiska. Halkan haddaad imaanaysid kombaniga uu shaqo ku siinayo, luuqadda Ingiriiska waa inaad taqaanid. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysid, fine, luuqaddii waa aqaana laakiin shahaado ma haysa, intee shahaado kasoo qaadanaya? Maxaa yeelay jaamacadihii dalka iyo iskuulladii shahaadooyinkooda lama ictiraafsano. Arrintaas waa idinkaga dhacaynaa. Si dariiq loo maraa jira, dariiqa loo maraya ma aha kii alaabteeni luuqluuqmarow laasim laami maana maahan. Waxaan idin sheegaya waa dariiq sax ah oo sharci ah oon dhibaato ka imaanaynin dowladda Ingiriiska sharcigeedana aan jibinaynin. Halkaan intaan soo fariiso dowladda sharcigeeda jibiya I will never advise you that. Halkaan uguma imaanaysaan. Waaye kow, xaggee laga soo qaadanayaa shahaadadii? Taas waa idinkaga dhacaya. Shuruudda labaad waxa ay tahay kambaniga shaqada ku siiyey, shaqada aad dhaqaalaha ku shaqaynaysay, xajmigiisa intuu la-eg yahay. Xajmigiisa waxaa loo xiray shardi baa lagu xiray, meesha ugu hooseysa waa idinkaga soo qabanayaa. Intaa haddaa labadaa shay buuxisid, halkaan ayaad imaan kartaa. Waayahay kow, Ingiriiska aan gudbinaa. Shahaadadii Ingiriiska ayaad xagee kasoo qaadanaya, maadaama jaamacadaheenni aan loo aqoonsanayn. Soo waxaad kasoo qaadan kartaa shahaadadaada kambani waxaa jira, waxaan loo xilsaaray institution dhan weeyaan, NARIC baa la yidhaahdaa. NARIC Institute ayay dowladda Ingiriiska u xilsaartay, inkastoo wixii hadda samarkaas soo socda ka dambeeya sida websitekooda ku qoran ay ka u digaroganayaan kambani kale, laakiin haatan aan idinla hadlayo iyo bilaha soo socdaba iyo haatan iyo weega iyo bilaha soo socda, inta aan arrintaanu aysan xoog u dhaqangelinin, waxaa muuqata dowladda Ingiriisku weli inay kambaniga la sii joogi doonto ama institutionkan la sii joogi doonto. NARIC baa layidhahdaa. NARIC waxaa laga yaabaa inaad isdhahdaan sidee loo isbel karaya? So is NARIC oo si kale haddaan u dhahdo waa November Alpha and Romeo India Charlie. So institute kuwaas ayay dowladda u xisaaratay, kuwaasuna ayaa imtixaanka qaadaya, baaritaanka sameynaya, dabadeed inaad u qalantid luuqadda Ingiriiska aad sheegaysa inaad taqaanid, in aad tahay qof yaqaanay in kale ayaa kala cadeynaya. Waa independent body ayaa soo xaqiijinaya. So shahaadadaadii baa soo qaadatay. Waa maxay shardiga kale oo laga rabaa? Shardiga kale oo laga rabaa aad u sahlan yahay waxa weeye, maadaama shahaadadiina soo qaadatay, kambanigan shaqada aad ka dalbatay na markaas asagu shaqada uu ku ofargareeyey amase uu ku ballanqaaday, waxaa la rabaa inay shaqadaasu aysan ka yaraanin $33,000 oo guinea sterlinka. So shahaadadaa soo qaadatay, kambaniga shaqada aad ka apply garaysay maybe IT engineer baa tahay, maybe waxaa tahay qof markaas isagu dhakhtar ah, waxaa laga yaabaa inaad tahay waxyaalo kaleood ku shaqaysatay aad taqaanid baa laga yaabaa. Taas marka waxay kuu sahlaysaa inaad waxaa laga yaabaa inaad macalin tahay bara sare oo professor ah, luuqadii baa taqaanaa, qualify baad u tahay shaqadii ama over qualify baad u tahay. 33,000 buu kambaniga ku siinayaa. 33,000 iyo warqad bay ku siinayaan kambaniga ku leeyihiin shaqada oo ku afargareynay iyo luuqadii Ingiriiska isku lifaaqan ayaad waxaa dalbanaysaa fiisihii. Dowladda Ingiriiska ayaa eegaysa fiisahaaga, waxaa la eegayaa lagu marinaya wax la yidhaahdo bismillah allah. Fiisaha marka apply gareyso waxaa la sameynayaa waa lagu soo baaraya inaad qof la raadinaya tahay, inaad dalal dembi ka gashay, inaad dhibaato wadid, waxyaala lamidka badankiinana waxaa rabaa inaad baasi doontaan. Intaa marka aad soo samaysid soo jeegareyo fiisihii waa farta lagaa saaraya. Now waxaa laga yaaba inaad isiraahdid fiisahaas ma la cusbooneysiin kara hadduu kaa dhaco. Matalan shaqada sanad baa lagu siiyay, hadday kaa dhammaato where do I go? Hadday shaqadii kaa dhammaato, sanadkii uu kaa dhammaado, fiisihii uu xilligiisii uu gabagabo noqdo, waxaad dalban kartaa fiisa kale oo muddo 5 sano oo kale halkan kusii joogi kartid, provided inaad haysatid shaqo stable ah oo markaas howlaha ku dhibari kartid oo 33,000 ama ha ahaato ama ka badan ha ahaato aad kusii joogi kartid ayaad keensan kartaa. Shaqadaas markaad haysatidna waxa weeye waa lagu dabaraya, waad usii joogi kartaa. Kambaniyo waxaa jira iyagoo laftigooda lacag intaas ka yar bixinaya, shaqooyin intaa ka yar bixinaya oo weliba aad kusii joogi kartid, laakiin nuxurkun baan doonaya inaan siiyo. So markaas fiisahaaga ayaa dib cusboonaysiinaysaa, 5 sano oo kale ayaa halkan sii joogeysaa. 5 sano kadib markaas maxaa dhacaya?
arrinta xiisaha gaarka la weeyaan. 5 sano kadib waxaa dalban kartaa wax la yiraahdo permanent resident, qof baasaboor waddan kala haysta oo fiisa ay ugu dhegan tahay ama waxa la oran jiray caqaamad ugu dhegan tahay, stikerka caqaamad baa lagugu dhejinayaa, baasaboor waddan kala haysta laakiin deganaansho waddankaana kugu dhegan. Anytime baa ka bixi kartaa, anytime baa soo noqon kartaa qof halkan degan oo kale la mid tahay. Sidoo fara badan oo Soomaaliya taqaana. 5 sano markay dhamaato maxaa dhacay? Weli fursad kale kuu banaan. Fursadaas waa maxay? Fursada kuu banaan waxa weeye inaad markaas baasaboor Ingiriisa dalbatid, halkaana markaas aad noqotid qof sharci Ingiriisa kuleh ee baasaboorka Ingiriiska leh oo halkan joogta. Sharcigan haatan lasoo saaray ee scale up la yiraahdo, visa aad ayuu uga sahlan yahay kuwo fara badan oo dowladdu soo saartay, waana waxyaalo fara badan oo dowladda Ingiriisku ay doonaysay inay markaas ay dhaqaalaheedana ku kobciso. Dad fara badan oo shortageka maxaa la yiraahdaa shaqooyin fara badan ayaa waxaa loo leeyahay dadka ka shaqeyn lahaa in lagu buuxiyo rabaan si dhaqaalahooda u kobco, korna ay u kacaan, dunidana ay ula tartamaan. Waxaa kaloo jira fiisayaal kale oo 4 kale oo fiisa ayaa jirta. Tan waa midii ugu horreysay idin soo gudbiyey. Haddii aad xiiseynaysaan kuwa kalena idin soo gudbiyo, sida hal abuurka fiisaha oo kale mid la yidhahda ayaa jira. Misaal ahaan hal abuur ayaa leedahay, waxaad haysataa lacag yar baad haysataa, laakiin hal abuur baa haysataa. Hal abuurkaas oo halkan aan ka jiranin, dabadeedna fiisa lagu siinayaa arriyadaas oo kaga dhabaysid. Kaas weliba wuxuu ku sahlayaa reerkaaga inaad soo wadatid. Haddaad doonaysaa inay kaga dhacno, fadlan qoraalka noogu soo qora meesha joogtaa noo sheega. Waxaa kaloo jira high potential individual visa waxa la yidhaahdo, dad ayagu markaas si gaara loo raadinayo oo fiisa in la siiyo la rabo si ay halkan u yimaadan shaqeeyaan, iyo kuwo kale oo fara badan. Fadlan nala wadaaga aragtidiina iyo muuqaalada noocaan oo kale idin soo gudbino ee markaas sahlaya inaad halkan timaadaan ka shaqeysataan. Aad waxaan u jeclaa dhalinyarada Soomaalida inay horumar gaarto, wax qabsato, qeyrkooda ay la tartanto. Heestii waxay oran jirtay maxay dantu ciishay wiilow, wiil iyo gabarba isku dar. Maxay dantu ciishay wiilow, dulqaad iyo deeq lahaayo dadkuna ay doqon moodayaan. Marka doqomo ma tihidiin, duruuf baa idin haysa, fursad ayaana la adeeyey. Marka waa waqtigii dhalinyarada, it's time to shine. Guul baa inkaga tegayaa. Fadlan hoosna ugu soo qora aragtidiina channelkan rukunta. Hanikitina guul iyo gobanimo.